dalkii ugu horeeyay ee Soomaaliland aqoonsaday 26kii Juun 1960kii waa Israa'iil ee waxa tolay marka taariikh ahaan xaggaasay isaga eegtahay warbixintan inay xilli waxay ku soo aadeysaa aad u xasaasi u yahay gobolkan bariga dhexe nabad daawadayaal ku soo dhawaada falanqaynta warka telefishinka CBS maanta marti waxa ugu ah wariye Saxaaq Cabdullaahi oo wax ka weydiin doono qorshaha Israa'iil ku doonayso inay ku aqoonsato Soomaaliland Saxaaq soo dhaw telefishinka CBS wadna santay xamseow aan sidii musaaka aan isla wadaagnay wargeyska ma jiray The Times of Israel waxay qortay marka warbixin dheer oo ay kaga hadlayso waxay tahay arrimo khuseeya aqoonsiga Israel ay aqoonsanayso Soomaaliland way qodobada ugu muhiimsan maxay ka hadlayaan saxan xamseow qodobada ugu muhiimsan waynu gali doonaa taariikh ahaan waxaan xasuusanaa in dalkii ugu horeeyay ee Soomaaliland aqoonsaday 26kii Juun 1960kii waa Israa'iil waxa tolay marka taariikh ahaan xaggaasay isaga eegtahay warbixintan inay xilli waxay ku soo aadeysaa aad u xasaasi u yahay gobolkan bariga dhexe iyo kan geeska Afrika marka diirad weyn ba saaran waxa weeye qodobada lagu xusay warbixintan oo qoray nin waxa tolay aad uga faalooda arrimaha bariga dhexe wargeyskan weyn ee The Times of Israel lagu daabacay waxa weeye waxa laga hadlay arrimo ku saabsan aqoonsiga waxa weeye Israa'iil ay aqoonsanayso Soomaaliland wuxuu halka ku xusay marka dana badan oo Israa'iil ugu jira aqoonsiga Soomaaliland iyo sidoo kale danta Soomaaliland ugu jirta in Israa'iil aqoonsato marka arrinka ugu weyn ee waxa weeye xilligan ku soo aadiyay ama waxa tolay waqtigan uu ku soo beegmay warbixintan ku soo beegantana waxa tahay iyadoo xuutiyiintu ay ka garaacayaan Israa'iil waxa tolay Yemen Israa'iil danteeda waxay ka dhex aragtay buqcadan ay Soomaaliland ku taalo oo isleedahay marka waxa weeye difaaca qaran iyo amnigaaga ayad ku sugud kartaa waxa weeye waxa jirtay iyadoo waxa tolay arrimo aad waxa weeye bariyahan loo falanqeynayo ah in dalalkan ku teedsan waxa tolay geeska Afrika badankoodu ay noqon doonaan waxa tolay xiisad ka abuurmi doonto sida tan bariga dhexe oo kala oo hadii Israa'iil dabcan ay aqoonsato Soomaaliland waxa dhexmari doona waxa weeye sida warbixintan ku xusan xidhiidh kala duwan dhanka diblomaasiyadda dhanka waxa weeye danaha labada dal haday noqoto marka warbixintan arrimahaas ay daaran tahay xamsu way hadeen dib ugu noqono jariiradan amba wargeyskan caalamiga ee The Time of Israel farwa weyn waxay ku xardheen walaalihii muddada dheer kala lumay ama kala hirdhoobay iyada maxay taasi ka dhigantahay markaa waxay ka dhigantahay dabcan waa sawir meesha saaran ay koffer uga dhigeen sidana ku sheegay 1960kii waxa weeye Soomaaliland cidii ugu horeysay aqoonsatay Israel bay ahayd sidoo kale waxa jirta aragti ay isugu eekeysiinayaan labada dal inkastoo taasi ay yara waxa weeye fulxuma tahay oo ah in Israa'iil ay ku dhex taalo garanaysaa ay meel cadawgu isu bahaystay sida uu sawirku muujinayo Soomaalilandna xayatoolay Soomaaliya ay muqooninaysay awood ku haysato marka sawir noocaas way bixinaysaa sawirka meesha saaran laakiin sidayn ognahay imika Israa'iil dabcan xuduud waxay la leedahay intaas oo waxa weeye dalalka carabta dagaalkan imika ay ku jirto leftarkeeda waxaaba ka caawinaya la socon karaa dalal carab ah marka waxa iman doona waqti marka hadii heshiiskan si ay hadii aqoonsigan Soomaaliland iyo Israa'iil arrinka ku saabsan hadii uu sii balaadho waxa la arki doonaa dad leh waxa weeye Soomaaliland waxa weeyaan waxay raali ka tahay xasuuqa Falastiin dabcan hadda raali ka min yihiin hadii danta Soomaaliland ay noqoto in Israa'iil ay aqoonsi ka raadsato oo wax la soo dhaweynayo macquula waayo dalal badan oo carab ah jiray imika oo jaar la ah Falastiin oo ku daawanaya xasuuqa halka ka socda marka danaha adduunyo iyo danaha diiniga ah waxa weeye dadnimada ah garanaysaan aad isuma qosayaan way bariga dhexe waxaan ognahay in xiisad hadda ka aloosan tahay oo xaalkiisuba uu wagashu yahay ma laga yaabaa in dabka amba xaaladda cakaran ee ka taagan bariga dhexe loo soo raro geeska Afrika aad bay macquul tahay xamsow iminka xalay waxaanu arkaynay diyaaradaha Israa'iil oo duqeynaya xuduudiya dekedan Yemen iyo sidoo kale xuutiyiinta duqeynaya caasimadda Yuhuuda ee Israa'iil marka wax la qariibsan kara maaha waayo waa tan imika Israa'iil F-15 ku waxa ay diyaaradahaydu waa tan ku qaraacaysa Yemen iyo dalkeena 90 jiraan waa adiga arkay waa wax yar
sidoo kale waxa jira heshiisyo la lahaa shabaab iyo waxa dhaxmarayaan xuutiyiinta talaf tirkeedu waa arrin kale oo waxa weey aad xasaasi u ah gobolkana ka dhigi karta furin dagaal oo waxa weeye lagu dagaalamo dunidu ku dagaalanto way Soomaaliland waxa faa'iido ugu jira hadii baad Israa'iil arintaasi ay ku dhirto in aqoonsigan kulli labada dawladood ba faa'iido ugu jirta waxa weeye Israa'iil intaas oo sanay soo jirtay markan la abuuray Soomaaliland dhowr iyo saddex sano jirta marka iminka Israa'iil danteeda ka dhax aragtay in ay Soomaaliland aqoonsato ma haddan iyo maslaxada ay meeshan ka aragto oo nasteexa danteeda ka dhax aragtaa in amaankeeda daniheeda qaran waxyaabahayna ku ilaashatay doonaysa Soomaaliland danta ugu jirtaana waxay noqon kartaa ama ay ka faa'iidi kartaa tii waxa weeye in ay hesho aqoonsi caalami ah in dunida la xiriirdo in Israa'iil waxa weeye haysta mid kamid ah dalalka adduunka ugu horumarsan kamid ah inay magaranaysaa ay macaamil aan la yeelano in wax barasho ka helno in dhanka ganacsiga laftirkiisa waxa weeye ganacsi ballaaran ay la wadaagno nimankaas yuhuuda iyo sidoo kale dabcan xididada caalamiga ah ay ino fududeeyeen maadaama Mareykan iyo Ingiriiska iyo qoodihii waaweynay dhinacooda taagan yihiin mar walba Israa'iil way ugu dambeyn iyaga xuutiinta waxa laga filan karaa marka aan hamso xuutiyinta waxa laga filan karaa horti waxa weeye waa garab Iran kamid oo cidda ugu weyn ee taageerta waa Iran xuutiyinta cidda shidaalinaysa Israa'iil bay duqeynayaan xuutiyinti marka hadii ay arkaan xulafo kale oo gobolka ahna waxa sidee uma turayaan de oo yeyana way babinayaan saxaqadaan dib ugu noqono bal Soomaaliland iyo Israa'iil maxaa ka dhaxeeya xagga taariikhda aan hamso waxa loo oran karaa taariikh fog ba ka dhaxeysa waa ta ku sheegay kuuri dalkii ugu horeeyay qoonsada Soomaaliland waxa Israa'iil sidoo kale iminka waxa weeye taariikhda dhaw waxaan arki karnaa warqadii aadka u caan baxday madaxweynaha hore Alan Xaliiste Maxamed Haaji Ibraahimiga uu diray waxa weeye Israa'iil taas uu kaga dalbanayay aqoonsi yar ma kala aad xasaasi wax marka xiriirka Soomaaliland iyo Israa'iil ma aha mid iminka bilow ah waxa weeye bir dhaweyd bishan bisheedii sanadkii hore waxaa soo baxay warar badan sheegaya in ay Israa'iil waliba sheegayso ay leedahay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliland ayaa qayb ka ahaa shir ka dhacay Faransiiska oo Israa'iil ay hold greenaysay marka xidid aad qoto dheer baa ka dhaxeeya iminka laakiin sidaan aragno dinteeda ka dhex aragtay meeshan oo nafcaari bay tahay runtii aad baad mahadsan tahay intaasi dawdayaal waxay noogu eeg falanqaynta warka telefishinka CBA waxaana igala qayb qaadanayay wariye falanqeeye Isxaaq Cabdullaahi oo si dhow la socday warbixinta lagu daabacay wargeyska caalamiga ee The Time of Israel intan falanqayntan mid lamid ku kulmi doono aniga iyo Isxaaq waxaan ku dhaafaynaa sida ay amaana Allah Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmil waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gameska haddaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121